gutay oo laga dareemay bulshada Soomaaliyeed oo dhan ay aad ugu riyaaqeen ceeb maaha in la isla xisaabtamo wasiirkuna oo ku mahadsan yahay ka garaabitaankiisii waxyaabihii soo dhacay intaas waxa uu gudbayaa xildhibaanada sharafta leh iyo wasiirka arrinkoodii intaas ka bacdi waxaan rabaa markii hay-adaha madax bannaan horta su'aalo aan qabay labada xildhibaan oo iga horreeyay aan ku waafaqsanahay ta miisaaniyadda sharciga iyo kuwaas tan kale waxaan rabaa markii la dhisaayo guddiyada madaxa bannaan ama hay-adaha madax bannaan sida xoroosaadka boqol iyo qodobka boqol iyo shan oo soo xiganayo dastuurka qodobadiisa lixdan iyo sagaal iyo boqol toban iyo labo in horta la waafajiyo maalin kasta waxaan telefishinada ka aragnaa waraaqo la leeyahay guddiyo madax bannaan iyo hay-adaha la dhisaaya hay-adaha iyo guddiyada madaxa bannaan oo la dhisaayo waxaa la rabaa sida sharciga qabo in lagu dhiso laakiin wasiiraduna maaha inay ku dhiiradaan in shan qof ood inta guryo gasho shan qof qorato dadkan oo dhan ummadda soomaaliyeed ee matalaan soomaaliya waa inay dadkeeda cadaalada helaan sinaan la helo shaqooyinkana loo tartamo haddii ay taasu dhacaynina si liisla og yahay wax lagu qaybsado hebel adiga markaana qaadatay adiga hebelow markaana qaadato u dhaho laakiin sax maaha in maalin kasta warqad la iska soo saaro cunug hebel iyo cunug hebel iyo cunug hebel shan cunugoo shan qof isku soo darsata lasoo qoraayo marka waxaa laydinka rabaa baarlamaanku inuu horta arrinkaas ku baraarugo oona noola keenin guddi meeshuu ka yimiday iyo dadkaa la wado ee aanan uqoonin ciday yihiin guddi kastoo noola keenayo golaha wasiirad marka lasoo mariyo siifiyaashoodii ayaga waa in noola keena sida sharcigu qabo la waafajiyo ka doodno qofkii aan u aragno shaqadaas inuu gudo karo aan sixinno qofkii aan u arki weyno inuu gudo karana aan celinno si ummadda soomaaliyeedna dhibaatada uga baxdo annaguna aan mas-uuliyaddeenna inaan gudanna ay u ekaato kan sharciga maanta la keenay arrinkii uu xildhibaanku ka hadlay oo xabsiga dhexe aniga guddiga oo waxaan ku jiraa cadaaladda iyo garsoorka oo qaaftay arrimaha diinta febraayo afarteedii laba kun iyo saddex iyo labaatankii maraan tagnay baarlamaanka warbixinaan ka soo diyaarinay intaan baarlamaanku la xirin aan rabnay inaan meeshaan ka soo jeedino laakiin si kastaba ha ku dhacday waa dhici weysay hadda mar labaadaan laabanay waa tagnay warbixinaan soo diyaarinay waana keeni doonaa oo kama hor dhaceyno waa loo baahan yahay in la helo kaalmo sharciyeed sababtoo ah meesha dadka ku xiran in badan oo kamida waxay ugu xiran yihiin wax u doodo ay la-yihiin qareen qaar sida la sheego ma qabsan karaan oo dhaqaale ma haystaan baarlamaankii soomaaliya anaga aan ku jirnayna oo dadkaasu dhaartana waxaa moodaa gaabis inuu jiro marka waa loo baahan yahay sharcigaas in la dhiirigeliyo la dedejiyo keliyana ma aha dhaqaalaha in laga helo dowladda iyo miisaaniyaddii dad muslimiina waddanka waxaa jooga wax sidaqaysto haddii la yidhaahdo wax hufan oo nadiifa dadkan dad soomaaliyeed oo islaam waaye wax wanaagsan markay arkaan ayagaa ku tabarucaayo guddi hufan oo dadka ka shaqaynayihiin dadkii waxaas cilmiga u lahaa haddii la sameeyo dad soomaaliyeed oo wixii ku baxaya dhiibana waa la helayaa sida hadda la sheegay intaa gool loo sameeyo marka waa ku mahadsantihin waxa ka jira xabsiga dhexana insha allah ayagoo dhammaystiran ummadda soomaaliyeed iyo adinka waadi la wadaagi doonaa mahadsantihin xildhibaan axmed cabdi kooshi baaquli boy waxaad sheegtaa wax bii ka bilowdo oo aan xuduud lahayn wax bii ka bilowda xuduud aan lahayn waa beelay boqor kubad cagta beelay bidix iyo midig boodan iska dhalin malaba shanta qaar adduunka ku dhaliya ma aha lugta beele ee waa premier masterka ay sorry waay waa sabaxday iska ilow xuduudaha ku adeego premier masterka goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan